بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونحسن ضابط يا العاد كسو دواتان وضبط هو ونورك الصومالي ذا عالم وضبط ان كسو قد بدو نادية بوين لغل نوحكم ذا دولة قبلة كبولة نوغان كسو سارت افري طمان ان الله استيني كتر سنين على الشباب محي جامعة عرب تكتير ايقوان كي كسو بحي محكمة دا عدارة دا دونك اي سي جي اي مورن كبادة كالده حيش الصومالي يكيني او قدام بينا الصومالي لو حكمي maxkamada ciidamada oo xukun adag ku riday askarka dhaaki geysatay magaalada caasimadda Muqdisho ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rabla oo baraha cusub ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaan idinku soo gudbi doonaa hadii eeba weyn laga helo mar kale daawasho waan saaxiib hadii aad tahay markay ku wareysaad soo booqato channel-kan subscribe ina saar laagaray asxaabtaana la wada qaybta dambana commentigaaga ina u reeb maxkamada ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa maanta xukun xabsi ciidan ku riday laba askari oo lagu helay in dhacbaasan u geysteen carwada ka elektaroonig ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir Farxaan Cabdullaahi Calso ku magac dheer Faarixi iyo Maxamed Abshir Maxamed oo ku magac dheer Cami oo maqana ayaa markii ugu horeysay ka soo muuqday kaamirada carwada ka elektaroonig ee ku taala talaax gaar ahaan 29kii Juun sanadkan iyagoo dhac u geysanaya carwadaasi labadan eedeysan ayaa carwada ka qaatay iPhone, Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan celcelis lagu sheegay $12,945. Ciidamada amniga ayaa goor dambe ku guuleystay in la soo qabto labada alif le boolis Faarax Cabdullaahi Calso Faarixi oo laga dhax aqoonsaday muuqaalka kaamirada waxaana 2 July lagu wareejiyay hay'adaha dambi baarista ee booliska ee CID-da baaris dheer kadib ciidamada amniga ayaa ku soo wareejiyay bilowgii Agoosto sanadkan xafiiska xeerilalinta ciidamada qalabka sida ee xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhaxana garsooga ahaan xafiiska xeerilalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku walay sida ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha booliska waxayna bilowgii October bishan codsadeen in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka Faarax Cabdullaahi Calso iyo Maxamed Abshir Maxamed oo maqana ah maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwadda 12kii bishan Maxamed Cabdullaahi Khaliif oo ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyay labada eedeysane ee mid baxsadka yahay in magaalada dhacbaasan ka geysteen balse ay tahay kaamirada ka meesha kaliya ee laga helay cadeyntooda waxa uu sidoo kale soo bandhigay dambiye kale uu geystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan sida dhaawac uu hore dhibana uu geystay maxkamadda ayuu ku codsaday in la xukumo ciqaab u dhigantana qodobada ay ku soo eedeeyeen la marsiiyo qareenka u dooday eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in ay diyaar u yihiin inay kala xaalaan carwaka electronics magtag qaybtooda sidaas darteedna ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed ay maxkamaddu amar soo qabashaa iyo orkeenis maxkamad leh oo jirta hay'adaha ammaanka 26kii September ee sanadkani garsoorayaasha maxkamadda oo fursad siiyay dhinacyada dacwada kaalintooda maxkamadeed ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukumay Faarax Cabdullaahi Calso iyo Maxamed Abshir Cami oo maqnaa 18 sano xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen sida dhinacyada dacwada uu u sheegay Gaashaale Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsooriyaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunayaashan ayaa heysta fursad ay ku dalban karaan rafaan muddo ku siman 30 cisho welina waxaa daawanaysaan warkeena qaybi horena warkeena ayaan ku gudu jirnaahay isla Puntland wararka naga imaanay hadii aynu eegnana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa maanta xoriyadoodu u cilisay 14 ay ku eedaysnaa inay ka tirsan yihiin carakada Al-Shabaab kuwaasoo muddo u xirnaa inay weeraro ka geysteen maamulkaasi gudoomiye maxkamadda Gaashaan la dhahay Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee lagu sii daayay raggaasi ayaa sheegay in lagu waayay 14kaasi nin dembiga lagu soo eedeeyay ee ahaa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ragga la sii daayay ayaa kala ahaa Cabdi Qaasim Maxamed Cabdulle Maxamed Cares Faarax Najiib Xuseen Cali Maxamed Cusmaan Ibraahim Ismaaciil Axmed Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen Aadan Bashiir Cabdi Jaamac Dayib Xaaji Maxamuud Deeq Jaamac Xasan Cismaan Cabdiraxmaan Shaafici Isxaaq Xasan Aadan Shariif Cabdi Maxamed Isxaaq Cabdullaahi Muxyiddiin Cabdullaahi iyo Mustaf Ismaaciil Aadan
qaar kamid ah ragaane oo la hadlay warbaahinta kadib xurriyadooda dib u heleen ayaa shacab ka qaaday inay aad ugu faraxsan yihiin go'aanka maxkamadda waxaana u mahadceliyeen dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay siidayntooda sidoo kale waxa ay tilmaameen inay si wanaagsan loola dhaqmay muddo gacantan ay ugu jireen maxkamadda ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland Puntland ayaa horey xukuumo kala duwan ugu riday shakhsiyaad lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab kuwaas oo lagu qabtay howlgallo ka dhacay maamulkaasi inana hadaabanaysaa warkeenna qaybihii dambe warkeenna ayaa isla sii maraynaa markan faahfaahina dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar culus oo saaka xubinno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afurur ee gobolka Bari weerarka ayaa wuxuu ku bilaabday madaafiye waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday dagaalkaasi uu saacado badan qaatay ilaa deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas culus oo isweydaarsanayaan labada dhinac isla markaana aysan caddeyn karin khasaare rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi dhanka kalena ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee maamulka Puntland ee ku aadan dagaalkaasi iyo weerarka madaaficda ah ee ka horreeyay dhinaca kalena Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay weerarkan ayaa waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Puntland ayna isaga baxeen saldhigga ay weerareen xaaladda ayaa haatan degan waxaana ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay howlgallo ka bilaabeen deegaana ku dhegdhow deegaanka Afurur ee hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari si kastaba haatee inta badan Al-Shabaab ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari sidoo kalena ee weeraro ku dhufay ka dhaqaaqa ay ku soo qaadaan saldhigyada ciidamada maamulka Puntland guudaan waa nagay intaas saaxiibada hadii aad markaa ku wareegtaa soo booqatay channel-kana subscribe ino saar like garee saaxiibtaana la wadaag qaybta commentigana aragtidaada ayna u reeb.